dadkan aan inta ka qaadeenana qof aanad dawladda federaalka Soomaali ogeyn ma qaxi karto mana qaadi karno dadku waa inay ayaga u tagaan CID-ga waraaqad iska keensadaan anaga waxaan ganacsan ma u furanayn anaga Germany Institute matalaayo dadkan inta ka qaada xagga gaasa u soo shaqeystaan ganacsi ma u sameeyeen dadkan free ku baxaan waxa la yahay Soomaali rafaad le rabta raaxo rafta wa aamin la ay dadka badankood qaarkii oo wax fahmaana oo logic maskaxda xisaaba hore ka fahmeen horena ka shaqeeyaan soo aan Aweys Maxamed Jimcaale Soomaali ku dhashay Muqdisho saahate ku soo barbaaray Jarmalka ganacsadada ayar oo sida uu sheegay ilaa 8 kambani kula dalalka Yurub muqaalkan idin muuqda waa Master Jimcaale oo ku xaragoonaya gaari uu noociisa ku yiri yahay dunida oo sida uu sheegay ay shirkada sameysay ee Audi RA the Green Hell soo saartay konton xabo oo kaliya midka koobaadna uu isagu wato sawirro iyo muqaalo uu la wadaagay shabeelle ayaa sidoo kale muujinaya gaariga uu ku socdo Jimcaale oo ay sawiranayaan cadaanka u dhashay wadanka uu yaraantiisi ku galay qaxootinimada maanta waxaan soo booqday German Institute oo ah macad caalami ah oo halkan u yimid in uu dad Soomaaliyeed u qaado wadanka Jarmalka kuwaas oo runtii ka shaqeyn doona sida maamulka macadka uu sheegayo kambaniyada waaweyn ee dalkaasi haddaba macadkan iyo sida uu shaqeeyo ayaan rabaa bal inaan kala sheekeysto aan waco Master Aweys Maxamed Jimcaale oo ah wiilka Soomaaliyeed ee macadkan wadanka keenay Master Aweys waxaan joogaa banaadir masaajidka Cabdullaahi Ciise waa meesha ka soo horjeedka Soomaada dhihin oo Premier Bank ku dhegan albaabka madowga okay exactly hayi hayi waa maasad السلام عليكم. عليكم السلام. مستر اويس. هلا وسهلا. سيد قال سيد نعم. ما انت بصوب ما شاء الله. ما شاء الله. ثانك يو. ايوه. ما شاء الله. حالتك ما شاء الله. ايش يا وحواي سو صعشدي يو تلمامتي يعني ما شاء الله سو توسي. وركي سي حالتك والله ما شاء الله. ما شاء الله وقد ما انت. ما شاء الله. استقل في عنده سواء. الحمد لله. واكو فرح سنة هنا بصوب بابل. اويس محمد جمعالي يا شيخي ان دتك اي قاضن يعني اي اوقيب سميان سدح نوع kuwa shahaadooyin caafimaad haysta kuwa xirfada makaanikada leh iyo kuwa ka shaqeyn kara airborada ama garoomada caalamiga ah shuruudaha ugu adag ee macadkiisu waa inuu qofka ogolaanshee ka haysto dawladda federaalka Soomaaliya haddii kale aysan waxba u soconayn shuruudahaas waxaa ka mid ah in uu warqad dambi la'aan haysto in uu warqad ka haysto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maadaama waxa loo waday ay tahay shaqaalanimo iyo in uu wasaaradda arrimaha dibadda iyadana warqad cadeyna ka haysto Aweys Jimcaale ayaa carabka ku dhuftay inuusan wax lacag ah haba yaraatee isagu ka rabin balse waxyaabaha looga baahan yahay dadku ay yihiin Germany Institute Company-ga maxay qabataa recruitment dad shaqaale aan inta ka qaadeena Jarmalka deynaysa u soo shaqeeyaan barnaamijkan barnaamij oo wadamo kala dhamna ka sameynayo waaye oo ka mid tahay Balkan leena wadamadan Kosovo, Croatia, Albania, Serbia, Bosnia إلا آسيا تركيا أفريقيا سدح وطن هاترتان إيه قرشة سنتين عدد كغادو أو تاي سومالي كينا إيتوبيا هاترتان سومالي أنجوغا سومالي نوحان كم عصب ريكروبمنت ويا قانان عربتان لو جي جيرا دادك لكن هاد شوال حو كو عصب جرمكا لو جينا عمس كحدة دكوينات مركا ولا عليا جرمكا لدين جينا وانا سو شقي سيسي مدايرو كوبن تاسن واح حقيق waan u joogaa inta anigoo ah Aweys Jimcaale ku nool Jarmalka ganacsatay oo rabo Chinese kas ina dadkay ugu faa'iideeyo xisaab yar aan haysto markii koowaad oo qaybta caafimaadka haddana waa soo weynayna baahida inta taala markaan aragnay oo haddana qodobyaal kale ku soo darnay oo ka mid tahay dadka ee laboratoryasha ka shaqeeyaan iyo xoogsada markaa ta xoogaa waan sii weynayna inkastoo Soomaali baahidooda zaid u tahay oo dadkaana rabaan inay soo shaqeystaan oo waxna soo faa'iidaan wadanka la tagaan waqtiga gooban contract-kooda ugu qoran markay u dhamaato laba mid ah soo baxayso ama waqtiga uu dhamaado waad maadsanta wadankaada u noqo ama shaqadaada waaba fiican tahay waan ku dheereeyna hadii uu lagu dheereeyna xaqbad ku leedahay wadankaas qof shaqeysto canshuur iska baxshaataa baasaboorkaada hore ka duuba kartaa
مركو كوار عاف مالان انتو اي ماني عدر تانوان سي بلايرني با هيدا انت تالا مركان عرقناي عاف مال شروضا لغو حجينا باسبار سومالي سي اي دي وانا سومران وراخات ايغو دنبي لين عدين ايسو باسبار شهادو سي بي اي سي اي دي افرتا شروضا لغو حجينينا مركا دات كان عان انتا كقادينا خوف ان الدولتا فدرالكا سومالي اوغين مطبحي كرتو مانا قادي كرنو dad ku waayna ayaga u tagaan CID ga waraaqad iska keensadaan waa in wasaaradda shaqada ay shaqaalaha u tagaan u sheegan contract-kan ay heesanaan Jarmalkan u socona u soo shaqeeyna wasaaradda arrimaha dibadda ka war heesa Soomaali dawladda federaalka Soomaali qofayna ka warheen ma bixi karto documentation dadkan markay daarsan safiirka Jarmalka midka Soomaali la soo hadlaa oo dhaa intaan wadan heesana wadankiina ka qaadeen asay Jarmalka u soo shaqeystaan oo nabada dawladna inay ka war hayaan waa dadkan يا شرعي حق يالو لو ما حد قد بايو لكن وان دولته كوار هيسه هدو هدا ولا على واحد دعو سي دولته سومالي ودي كات دد كان شغال لو قاتاي سي واخو جنا شرعي هان ودوتي كرا وحاله سومالي رفض لي رب راح ورفت وي امن لا اي دد كبدن كود قاركي او واخ فهمانه او لوجيك مسخخه حسابا هوري كفاهمين هورينا كا شقيان سويان مقتي كو جرو مخاوا دادكان تهريب اي وخاس او برتان ماشان تهريب ماين وتر ليغال اه اب كو بخيسين وا او لبد دولت بين كا ور هينيسو واخ لا قرخرينا ماشان ما كو جرو مخين استريت وا كونترات انت كو صحيحيسين ايدينكو او ماشا كا شقيانيسين مشاركه قاديسين دولت سومالي ايدينكا ور هيسو اب بخيسين مودو كوبنا حكا سو شقيسيسين لبا سنه سدح سنه وخي ايدين سو بخو warka marko dhamaadeen laba mid ah soo baxay ama waa lagu soo celaa ama waa u fiicanta shaqada haa lagu dheereeyay jarmala markaas taa passport-ka warka xisaabina aan shur baxshaata ama naga aan shur baxsato anaga company aadana waqtan ku shaqeynayna waqti oo saacadaha company-ga furanta dadka qaabileen iyo saacadaha dadka qaabileen laakiin anaga waqtigeena muhiimka xisaabtan u joognaa waqtan oo xisaabtaas marka xirmato oo dhamaad shaqada haddana waa wasiibeenayn edel xisaab iyo caafimaad aan rabno hatana laba qodob kala si qaadana ay laboraash wax ka shaqeysaa xogsada hashta farin oo u maraayo balan waay balantan waa shaqo Soomaaliyeed anaga waxaan ganacsan ma u furanayn anaga Germany Institute matalaayo dadkan inta ka qaada xagga gaasa u soo shaqeystaan ganacsi ma u sameeyeen dadkan free ku baxaan qarashkooda oo ayaga iska baxsan tigidkooda waxay xaq ku tagi lahaayeen shakhsin aniga hal walax aan ka qaada inta ma jirto xagga markay tagaan mushaarkooda u soo dhacana hal door aan ka qaadaa ma jirto mana ugu baahnay sharciyaba iga reebay aniga dadkan soo shaqeyna commission-keyga waa leeyseena shaqaal aan recruitment bisa u wada marka ayaga inta iyo xagga boo lacag ma ka qaadahooy Mahmud Sofeysan Shabeel TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah